waddanka Koonfur Afrika wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan halkaasi shir uu ku dhex maray Soomaalida halkaasi degan si ay uga arrinsadaan aayahooda kadib markii muddooyinkan uu soo badanayay dilka loo geysto dadka Soomaalida. Wariyeen Idris oo jooga waddankaasi ayaa warbixintan noo soo diray. shirkaani maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa loo galeeyahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka soo gaara muwaadiniinta Soomaaliyeed loona sameyn lahaa hal dalad ay ku mideysan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. ganacsato, aqoon-yahano, haween, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah xubno matalaya jaalidaha Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka soo qayb galay shirkaani wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalin ah waxaana la filayaa in ay ka soo baxaan waxyaabo faa'iido weyn u leh shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. waxaana halkaasi ka hadlay shacabkii Soomaaliyeed ee lagu casuumay shirka iyagoona sheegay in uu yahay shirkaani shirkii ugu horeeyay ee noociisa ah ee lagu qabto gudaha South Africa loogana tashanayo ayaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha South Africa. guddiga qabanqaabada qaabka u soo abaabuleen qabanqaabiyaha barnaamijka oo saldhiggiisu yahay wada tashiga ummadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. waxaan ku hadlayno afkooda ujeedada aan shirka oga soo qaybgalay sida gaarka muhiimadda u seelayno waa laba arrimood oo kala ah falanqaynta dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku haysta dalka Koonfur Afrika iyo ka qaadashada fikir midaysan oo xal u noqda sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka ayaga ah. sidoo kale waxaa TV-ga Kalsan la hadlay mid ka mid ah xubnihii soo qabaqaabiyay shirkaani oo ku hadlay codka guddigii waqtigooda iyo hantidooda geliyay sidii Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika u noqon lahaayeen kuwa iswalaaleysta loogana gudbi lahaa dhibaatooyinka haata haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaani Koonfur Afrika. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. شركان oo lagu qabanaya magaalada Johannesburg khaasatan xaafadda Marlborough waxa ujeedkiisu yahay in la isugu keeno dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga Koonfur Afrika 9 gobol qaybihiisa kala duwan ee bulshada ardayda haweenka odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada waddankan ku nool Soomaalida ay waddankan ku nool Koonfur Afrika. ujeedkiisuna wuxuu yahay in looga tashado aayaha dadkan ku nool Koonfur Afrika oo ay dhibaatooyin baahsan ay ku haysato oo ay ka mid tahay mid la'aan kala qaybsanaan kala qoqobnaan. waxaan rajaynaynaa shirkan inuu ka soo baxo waxyaalo dadka Soomaaliyeed waddankan ku nool muhiim u ah wax ku olo ah oo mustaqbalka ay ku noolaan doonaan. shirkan wuxuu socon doonaa 3 maalmood maanta ayuu bilowday ilaa 2 maalmood oo kale ayaa noo dhiman oo shirkan la isugu soo laaban doono dad 250 qof meelahaas ayaa ka soo qayb galaya insha Allah. telefishinka caalamiga ee Kalsan magaalada Johannesburg dalka Koonfur Afrika.